waayilka gulaha deegaanka degmada garadag mudane faarax aadan ciise mar uu telefishinka caalamka star tv ku boqday xafiiskiisa waxa uu warbixin ka bixiyey xaaladda guud ee degmada garadag iyo horumarka la taaban karo ee uu qabteen degmada garadag muddadii ay joogeen maamulkooda sidoo kale waxa uu maayilku baaq u diray hay'adaha caalamiga iyo dowladda dhexe markii xaalad biyo iyo cunto yaraan soo food saartay degmada garadag meelihii ma garanaysaa ay abaartii bilaabatay 2016kii meelaha ugu darayd ayuu ka mid yahay dadka aad iyo aad ma garanaysaa ay ugu bateen dadkii bulshada halkaa joogta dadka barakacayaasha ay ugu fara bateen dadkii runtii waxa weeye way soo waxay joogaan dhammaantoodba waxay joogaan magaalooyinka ka tirsan tahay degmada garadag iyo magaalada gudaheeda ayay joogaan runtii marka la eego dadkaas aad baa loo caawiyey markii hore waxtar fara badan inkastoo dee dhibcaha ilaahay dhulka ay wada gaadheen waa la caawiyey waa la saboorgareeyey sanadkii 2017kii sanadkan cusub ee 2018ka runtii waxa weeye weli mucaawooyinkii hay-adaha iyo kuwii dowladduba ma soo gaadhin haddeen waxay ku jiraan xaalad adag baaqyo hore waanu ka dirnay runtii markaanu soo kormeer badan baanu ku samaynay ukuurgal badan baanu ku samaynay wax kasoo kabashaa dadkaasi may helin walaahi dhinaca horumarka horta dee wuu socday oo iyadoo abaara jireen ba haddana dhinaca horumarkuna socday waxyaala fara badan baa la qabtay arrimaha bilicda magaalada ka mid a wadooyinkaa ka mid a caafimaadkaa ka mid a oo wax laga qabtay waxaa ka mid a biyaha oo ceelal badan oo la sameeyey oo dadka loo hagaajiyey oo biyihii loo hagaajiyey baa ka mid a waxaa ka mid a arrimo badan oo xagga arrimaha bulshada ah oo wax laga qabtay baa jira sidoo kale waxyaala aanu higsanayno waxaa ka mid a insha allahu inaanu iyadana aanu horumar ka sameyno dhinacyo badan oo magaalada ah ayaa ka mid ah oo dardargelinta xagga ma garanaysaa dee wax soo saarka in loo jeesto oo dadka la jaheeyo oo sida beeraha iyo haddii kalluumaysi la qaban karo iyo haddii xoolaha sida dadka ma garanaysaa loo bari karo sida ka hortaga masiibooyinka sida loogu diyaar garoobayo sidoo kale mar aan maayirka wax ka weydiinay fikirka uu ka qabo arrimaha dbo waxa uu hadlay sida tan anaga horta horaan uga hadalay oo saxaafadda qaar ka mid a intaan arrimuhu markay soconayay baan ku qoray markaa runtii anagu dee waxaanu la lamid nahay bulsho weyntaa reer somalilan waxaanu taageersannahay maalgashiga db wall ayaanu taageersanay ku sameynayso dekadii berbera iyo meelo kaleoo dalka ka mid ah waxaanu diidanoo cambaaraynaynaa kasoo horjeedinta ay kasoo horjeedaan maamulka soomaaliya ay kasoo horjeedaan horumarka dekadii berbera marka anagu bulshadeena wax la qabnaa xukuumaddeena loo taageersanahay isku fikir baanu nahay dadka reer somalilan waa isku fikir marka dee arrinkaa waxa weeye si weyn weyn baanu anaguna aanu ugu taageeraynaa cid kasta oo garanaysaa danaynaysaa ama horumar ka samaynaysaa deegaamada somalilan walahi horta dee wixii meesha qof marayo ilaahay baa qoray marka adigu dee dadku han wey haliya higsi marka dee waad isku dayeysaa inaad aad meel aad tegi karto ama aad shaqayn karto haddaad noosho aad caafimaad qabto maskax saliima aad leedahay dee waxa weeye dadkaaga waad u shaqayn kartaa qofku markaa hadda u muuqatana meel halka uu joogo meel aan ahayn oo uu ka shaqayn karo oo uu hanu yeelan karaa ama uu ka qaban karaa waxna wadda wuu tegi oo helna wuu tegi karaa uu higsanayaa hadduu halkiisa dee u heli karayna wuu joogi karaa kulle waa anagu intaan noolahay haddana caafimaad qabna wa cabdifataax cabdilaahi bayaan telefishinka caalamiga star tv degmada garadag.